siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo telefishinka Star wareysi gaar ah kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu soo dhaweeyay waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu ku tagay dalka Guinea galbeedka Afrika sidoo kale siyaasi Cali Guray waxa uu dhaliilo adag u jeediyay maamulka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxana uu yidhi horta safarka madaxweynaha waa safar qof kasta oo Soomaaliyeed ba ay tahay inuu ku farxo gaar ahaan shacabiga Soomaaliland oo dhammi ay tahay inay ku farxaan muxaafidkooda iyo mucaaridkoodaba waayo shaqsi lama casumin waxaa la casumay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland oo karaamadii iyo sharaftii shacabiga Soomaaliland oo dhan lagu casumay oo huwan marka taasi iyadu dee wax laga dooda maaho haddaan erey kale ku daro Soomaaliya sida looga arkay ma aha si ka tarjumaysa shacabiga Soomaaliya anigu u qaadan maayo raggii ka hadla inay ka tarjumayeen shacabiga Soomaaliya waayo karaamada la karaameeyo qof Soomaalihi waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan oo la karaameeyey muqdisho waxaa madax ka ah iminka laba nin oo aan odhanayo waa xin iyo xaasid farmaajana waa xaasid khayrana waa xin marka meeshii muqdisho xin iyo xaasid baa fadhiistay shaqadii shacbigoodu u igmaday ee loo doortay boqolkiiba toban kamay qaban boqolkiiba sagaashan baa qabiye ah muddadoodiina waxaa u hadhay hal sano soomaaliduna waxay tidhaahdaa cimri tegaya ceeb laguma saboojiyo inamadu intay isku mashquulinayaan nin soomaaliya lagu casumay iyagoo boqol boqol qof dooratay mid nus milyun qof doorteen doorasho ay ka qayb galeen in ka badan nus milyun lix boqol oo kun qof baa doorashadii madaxweynahan lagu soo doortay ka qayb galay iyagoo laba boqol oo qof wax ka yari ay doorteen in ay ummadda dhan rabitaankeeda iyo karaamadeeda inkiraan ama ay xaasidaan ama ay xiniyaan xiniyo xaasid waa ku ceeb waana ayaan daro marka waxaan leeyahay sanad baa idin hadhay sanadka waxaa xagxagan karaysaan iska xagmuda iska xagxagta qoladan Soomaaliland ee wada hadal baanu la gelaynaa ayaasun haysana waxaan u sheegayaa war muqdisho ma joogo maanta cid a wada hadal la geli kartaan suga waqtigeeda Cali Guray waxa uu ka hadlay buug muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka qorayay abwaanka caanka ee Cabdi Aadan Haad Cabdiqays buuggaasi oo uu ugu magac daray geediga abwaan Cabdiqays waxa uu sheegay in uu haatan gebagaba yahay islamarkaasina madbacadda ku jiro waxaana hadaladiisi ka mid ahaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin horta Cabdi Qays iyo anigu imika waxaan saaxiibnahay 29 sannadood buuggaasina runtii hadda wuu dhammaaday wuxuu ku jiraa madbacadda buugguna markii hore sida ujeedada aan ka lahaa ay ahayd waxay ahayduun suugaantiisa oo lumaysay in la badbaadiyo wixii la badbaadin karayo marka waxaan doonayaa inaan qoro diiwaanka maansada Cabdi Qays buugga markii aan dhameeyey waxaan ka dhexarki waayey Cabdi Qayskii aan doonayay laftiisiyo dee masalan maanso 60-kii uu tiriyey iyo mid 80-kii uu tiriyey ayaa qaafiyadu isu keenaysaayo wuxuu u qornaa habka qaafiyadda marka qaafiyaddana suugaan kale waqti ah oo kale ujeeda ah oo kala xilliya ayay inta badan isu keenaysaa arrinta se taasi ayaan igaga yaabisay waxaa ka mid ahayd soomaalidu 20 xaraf bay qaafiyadda gabaygeedu ama suugaanteedu 20 xaraf weeye qaafiyadda inta ay isticmaashaa intii aan sidaa u waday waxaan arkay 19 xaraf buu Cabdi Qays qaafiyadda soomaalida xarafka kaafka la yidhaah oo keliya ayuun baanan arag dabeed buugga markii dambe waxaan u bedelay in aan taariikh faneedkiisa
كلارو مركا بوغن جديق عبد القيس وحو كل منا يلا بدا وتشيدو ان تاريخ فنيت كيسي اورنتي اد ويا بدن او حساب بدن ايو حفيدات دي سوغانتيس انتي الهلي كري او ليسكو دراي ان ان سوغي مركا وحي نوقدي بوغ وين او 500 بيت كدو ان شاء الله تضبط كنا انو سو بخو رانتيس ايو حلا يدا جديق عبد القيس او اه تاريخ فنيت كابوغان عبد القيس محمد حسين تامع ستار تي في هرقيسه.